warday dadkii inay ku arkaan dee haddaa u baahan tahay dee fiidiyoyaaka ee daawadaan wax waliba waxaa loo baahan yahay marka hore haye subscribe baa dhicisa waxaan sameynaa kadib share baa dhicisa walaa gareynaysa saaxiibkaaga baa ku arkay waa sii wadaysaa dee war isku soo dhakaarma isku soo fatar ma jigsamiyaa waad ku mahadsan tahay daawadayaal kusoo dhawaada qaybta labaad ee aan ugu macdarna taariikhda dalka Soomaaliya waxaa mar walba soo jeediyo anigoo ah Xuseen Maxamuud Xuseen koonfurta waxay ahayd 6 gobol sida Banaadir, Hiiraan, Jubbada Hoose, Jubbada Sare, Mudug iyo Bari. Waqooyina waxaa ka jiray 2 gobol oo kala ah Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari. Marka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay isku noqotay 8 gobol sanadii 1964 waxaa dalka Soomaaliya weerar gardaro ah ku soo qaaday taliska Xabashadii gobolka mid ka mid ah dhulka Soomaaliya, laakiin waxaa si geesnimo leh gaashaanka u daruuray soo majestayaasha amba ciidanka difaaca dalka ku qasbay xanashada in joojiso muujado sanadii markay ahayd 1969 talada dalka la wareegan ciidanka xooga dalka oo u horkacay Jaale Maxamed Siyaad Bare markii talada gacan ku gashay kacaankii loo yaqaanay October ee ciidanka xooga dalka taladii kalaaweenka ugu horumarka lahaa ee qabtay waxa kamid ah qorista afka hooyo amba qorista af Soomaaliga lagu qoray xaraf waxa loo qoray xarafaha Laatanka kadibna waxa ku xigay ololixii horumarinta miga sanadii 1972 ilaa 1974 intii u dhaxaysay gobolo horle lagu kordhiyay 7 gobol. tirada goboladii dalka waxay noqdeen 15 gobol. goboladii lagu soo daray kuwii hore gobolka Jubbada Sare waxaa laga dhigay 3 gobol oo kala ah Gedo, Baay iyo Bakool. gobolkii Banaadir waxaa laga dhigay Banaadir, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. gobolkii Mudug laga dhigay Mudug iyo Galgaduud. gobolkii Waqooyi Bari waxaa laga dhigay Togdheer iyo Sanaag. ugu dambeyntii bartamay 80kii ayaa la magacaabay 3 gobol cusub kuwaasoo kala ah 1 Jubbada Dhexe, 2 Awdal, 3 Sool. haddaba sida sharciga ah Soomaaliya waa 18 gobol. Xuseen Maxamuud Xuseen Yare, kulanka dhalinyarada, Muqdisho.